السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواذا في ديوغانا مانتي فايدا إلا داي وحفرينتا انتا ان نقود قلين فايدا إلا داي مركوكو باد بل الله سبحانه وتعالى محوكو ليهاي قرآن كيسا بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم مر هدي لغو يري قفكي دوني دي وقي مهبدنا نبي محمد صلى الله عليه وسلم وحقري عني يا أديغا مي إسنحين إنان وحقرين وحقرين تمعني هيدو وحي تهي أديغا أولا شاكي سنايو بقلال قفوت وآذن فرصد وهشين إن الله شاكي ستو adiga oo la sheekaysanayo boqolaal qofood oo noolaa kumanaan sano oo hadda ka hore wax akhrintu waxay tahay adiga oo maskaxdaada kor u qaaday wax akhrintu macnaheedu waxay tahay adiga oo garaadkaaga saaidinayo wax akhriska waa waxa ugu muhiimsan ee ka dambeeya qof walba oo guul gaaro nimankan sameeyay waxyaabaha aan ku mashquulsanahay sida Facebook, mobile-ka, Snapchat iyo Instagram dhammaan social media-ha waa dad wax akhriyay dabadeedna la yimiday vision ama aragti aad u wanaagsan dabadeedna annaga aan qaadanay. Haddaba, haddii aan wax akhrino, waxaa hubaala inaan annagana soo saari karno waxyaabo waxan ka wanaagsan. Jirkeenna waxaan ku dadaalnaa si aan u soo saarna bilicdeenna ama cunto wanaagsan u cunnaa ama jimicsi laakiin maskaxdeenna sidoo kale waxay u baahan tahay jimicsi waana inaad wax akhrisaa social media waxaan ku dhuminaa waqti aad iyo aad u fara badan laakiin maanta kadib yeesan maalintaadu kugu dhaafin dheeldheel ee ugu yaraan 30 daqiiqo wax akhri 30 daqiiqo oo aad wax akhrisaa waxay ku saamaxaysaa in aad 30 sano oo soo socoto si wacan aad u fikirto. Maanta kadib, muruqmaal waa lagu gudbay oo waxaa loo socdaa maskaxmaal. Macnaheedu waxay tahay in loo guuray cilmiga iyo tiknoolajiyadda. Haddaba, xamaali kuma shaqaysan kartid ee waxaad ku shaqaysanaysaa waa maskaxdaada iyo wixii aad soo baratay. Aniguna waxaan idiigu darayaa maaweelo meel idigeymihi iyo miyuushig dheeshaane marjica qiyaamaha iyo malakameydkiina. Maskaxdiina meel unuga kaydiya kolley waa min idii maqan haddii aan hilmaano aakhiro adduunkan waa maalmo kooban waa laga tegayaa so in la isxasuusiyo mararka qaar waa wanaagsan tahay fiidiyogeenina xaggan ayuu nuuga yahay haddii aad fiidiyogan wax ka faa'iiday fadlan channelka si sharaf leh ayaan kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid kolley waa wadlaabanaysaahe fiidiyogan like tala dhac waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogan insha allah programki trainingkana waa soo baxayaa sida ugu dhaqsiyaha badan project iyo waxyaabo badan ka shaqeynaya saas ku mashquulsanahay marka insha Allah video geyn oo soo bixi doona la soo shoo wanaagsan innahu laythu albaraya thabit yantati al'azza bi'azm min hadid innahu laythu albaraya thabit yantati al'azza bi'azm min hadid yantati al'azza bi'azm min hadid كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في